هالكن وقبناه ورك الدا وضيع واحد كسر واتان ورك وجود بيه حيس الدا جبل كسل وضيع شدقن كرد المهنتي هو جميه هو انت فردي وسكو قلافي sida loo gelayo dagaalka halkaasi ka socdaa ciidamada s s b oo qarka u saar inay la wareegaan magaalooyinka waaweyn buu hodle iyo laascaanood isla markaana dhowr jiha ka weeraray huwanta warkanagayaad ku daawan doontaan waxaan eegi doonaa puntland oo qirtay jabka soo gaaray maleeshiyaadka huwanta isla markaana waxay sheegtay inaysan hayn awooday xilligaani ku taageerto waxaan sidoo kale warkana a ku daawan doontaan wasiirka arrimaha gudaha somalilan oo amar buuxa siiyey ciidanka qaranka isla markaana u sheegay inay qaadaan howlgal culus warkan ageaad ku daawan doontaan waxaan eegi doonaa hub iyo rasaas laga furtay huwanta oo lasoo bandhigay wararkii ugu dambeeyey daawadayaalu diyaar garooba aynu ku bilowne iyadoo gobolka sool xaaladdu isi tarayso islamarkaana cabsi iyo welwel badan ay halkaasi ka jirto ayaa markii ugu horraysay waxa soo ifbaxay in jabka huwanta ay qayb ka tahay khilaafka u dhexeeya هجان كرقن كي يسد سوكله هجاميا هو أنت فردية كواسو سكو غلافي دجال كا جاسي فردية يا شجعي إن إذا ما دوصل لي جدا سكوسي سكنان دانا إسلام أركانا أيودي أرسين دجال لجلان سومالي لأن يعين كاسس بي بل سعر كاسي واحد يدي جرا جامع وحنا شجعي إذا ما دين هالكاسي كوب بابن إسلام أركانا جبح وجنسو جاري سدا سدرت واحد وشجعي إنه حلك كدقو غلاف بانا يا رنتاسي كده شيء إذا ما ضيأكوا كل شيء وحنا لشجعي إن كسو كسو بحان جي دهرة الدقالك تاسي واحي موجيسي والوالكي والبهاركا كوحدان سوى جهدي اي اه inaysan sii wadi karin dagaalka ilawareedyadii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in kooxda huwanta ay inta badan la safteen hugaanka dhaqanka islamarkaana cabsi badan halkaasi ka jirto puntland wasiirka arrimaha gudaha iyo sidaas oo kale <ET> dimuqraadiyadda oo loo yaqaano juxo oo la hadlay warbaahinta ayaa kirajab ka soo gaaray kooxda huwanta wuxuuna sheegay in buntland taageero u fidisay sanadkii hore isla markaana ay ku guulaysteen inay dhul badan qabsadaan balse wuxuu sheegay haatan in puntland wax taageera uhayn مركانا دقال اهان بوتلان اي حوصي اسلام مركانا كوح دو اي دقال كو جبت وحو اشاقي حد سومالي لان إني اسكو ديبان. اي كم من نقضان سومالي لان هذا الكاس او كن هو قامي اه مامو الكافردي يا اي سو داسو باق شيخ محمود تاسو إلا ان لسو قارو وضان دقال كا شيخ محمود اي ayaa weerar ay ku qaaday xarunta ay deggan yihiin ee xalane waxay ku dishay ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta halkaasi u jooga taasoo caalamka tustay walwalka amni ee weli jira iyo kooxda awooddooda inay sii kordhayso islamarkaana aanu jirin cid wax ka qaban karta tallaabooyinkaasi waxay muujiyeen fashilka xasan dhexda ka taagan yahay iyo sida ay tahay kooxu inay u qaataan tallaab dhaba taasi waxay muujinaysaa kasii darista xaaladda iyo in dagaalku oo faraha ka baxay iyadoo beelaha ay ku jiraan beesha loo yaqaano gericombe a caddeeyeen inaysan dagaal ka sii wadi karin iyo caligeri waxayna sheegeen in dagaalkaasi uu faraha ka sii baxay islamarkaana buu hadlay laascaanood ay qarka u saarayin ay gacanta u galaan ciidamada markaasi s s b ss b waxay maalmihii lasoo dhaafay markaasi hantiyeen mad badan oo dhanka dagaalka waxayna u muuqdaan inay horumar ka sameeyeen dagaaladii ugu dambeeyey ay qaadeen dadka ayaana isweydiinaya waxa xiga iyo siday tahay in howlgalkaasi u sii socdo maalmaha bilaha soo aadan waxaana taasi muujinaysaa khatarta weyn ee ay wajahayaan cabsida iyo walwal ka soo gaaray kooxdan talina waxay u muuqataa mid ka mid a tallaabooyinka ugu adag siyaasiyiinta ayaa si buuxda qadiyaddan uga hadlaya waxaana leeyihiin somalilan waxay u noqon kartaa waddo ay markaasi kusii waddo howlgalkeeda xilli somalilan ay markaasi ciidamada deegaanka taageero u muujisay kooxda huwanta burburkooda iyo fashilkooda ayaa markaan bannaanka yaalla waxaan lasoo wariyey inaysan taasi ka difaaci doonin xaalada haatan taagan وحين إن كوهان أي كوفاش howlgalladii ugu dambeeyey sidaasoo kalena aysan awoodin inay iska celiyaan ama ay hor istaagaan dagaalka kaga imaanaya dhinacyo kala duwan tillaabtaasi qayb ayay ka tahay fursado wakhti dheer soo socday waxaana bulshadu wax iska weydiinaysaa waxa xigay ay tahay xilligan in guul laga gaaro dhammaan tilaabooyinkaasi ayaa muujinaya walwalka walbahaarka iyo xaaladaha ka sii daraysa ee dharka dagaalka jiida hore ee dagaalka oo la isku ballansaday qayb ayay ka ahayd waxaana arrintan ay qayb ka tahay fursaddo wakhti dheer qaatay in kastoo somalilan ay sheegtay inaysa dagaalka inta badan kullug yeelo doonin haddana waxay sheegtay inay garab sii doonto ciidamada dagaalka ku jira arrimahaasina waxay caddaynayaan horumar iyo qorsho muujinaya sii socoshada howlgalkan tanina waa qodob weyn oo ka ah hanaankii ugu dambeeyey isbeddelkaasna inay tahay mid ka mida go'aanada saxda tanina waxay tahay in qorshahan si buuxda loo taageero waddamadana waxay siin kartaa fursad gaara iyadoo bulshada qeybeheeda kala duwan si buuxda arrinkaas ay u taageereen haddana hoosta ayaa laga xariiqay muhiimadda qorshahan waxaana sidaas oo kale ay tahay in isbeddel siyaasadeed laga wada shaqeeyo sidaas oo kalena waxay muujin doontaa aragtidii ugu dambeeyey tallaabooyinka sida saxdaa u saameyn doonaa amniga iyo qorshaha qaran tallaabadaasna waxay dhigi doontaa go-aanada siyaasadeed

go-aanqaadashada iyo siyaasad qaran oo ammaanka la xiriirta iyo in fashilka hoos loo dhigo ayaa qayb ka ahayd tilaabooyinka ugu dambeeyey bulshada ayaana si buuxda uga faalloonaysa ciidanka somalilanna waxa ay sheegeen inay haatan diyaar u yihiin inay garabsiiyaan ciidanka howlgalka ku jira waxaa wasiirka arimaha gudaha jamhuuriyadda somalilan uu ku dhawaaqay garabsiinta ciidamadaas iyo sii wadista dagaalka dhanka kale s s b waxay qarka u saaranta inay gudaha u gasho magaalooyinka laascaanood iyo magaalooyinka kale ee buuhodla ka mid tahay maadaama uu jiro fashil weyn oo soo gaaray dhinacyadan tanina waxay u muuqataa mid ka mida tallaabooyin adag oo siyaasad ahaan si buuxda utaageeraya natiijada haatan jirta tanayaana qaybka xalalkii ugu dambeeye siyaasada waxaana sidaasoo kale bulshadu qayb ahaan ay taageeraysaa ajanda siyaasadeed iyo fursad qaran taasoo dhinacyada ku riixi karta in ammaankii siyaasadu ay noqdaan qodob lawada sugayo inkastoo tallaabooyinkaa si buuxda ay utaageereen natiijadan haddana qayb adaga isbeddel siyaasadeed iyo in la gaaro wadada ugu horeysa ee isbeddelkaasi ka qayb qaadan kara tan ayaana xasilooni buuxda sii doontaa dhinacyadoodhan ammaanka siyaasada waxwadaqabsiga iyo qorsho qaran ayaa sidaas oo kale tallaabooyinka qaybka xalal buuxa ayeyna sii doontaa haddaba maleeshiyaadka wentaa waxay u badantahay inay aagaas isaga bixi doonaan isla markaana si buuxda ay ugu fashilmeen qorshahooda dagaalkay kala soo horjeedeen dhinacyadan waxaana aragtidaasi ay sii doontaa hanaanka ugu dambeeyae ay tahay in qorshahaasi laga wada qayb qaato dadaalada socdana waxay siin kartaa hannaan amni iyadoomagaalada burco ay martigelisay ciidamadii ugu badnaa ee deegaanka kuwaasoo ka yimid beelo kala duwan islamarkaana diyaar u ah inay ku biiraan howlgalka kana qeyb qaataan qorshayaasha ammaanka la xiriira ee lagu doonayo in aagaasi lagu xasiliyo haddaba somalilan waxay rajaynaysaa inay doorasho kiirgeliso magaalada muhiimka ee laas aano islamarkaana laga saaro kooxaa halkaasi ku sugan taasina qayb ayy ka tahay tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee ammaanka la xiriira siyaasad ahaanna waxay dhiira geli doontaa in qorshahani uu sii socdo dagaalka lagu kala adkaado furinta dagaalkana ay noqoto mid si buuxda ciidamada u buuxdhaafshaan islamarkaana ay howlgallo adag ka fuliyaan tanina waa dhiiragelin weyn dhinacyadana qayb ayay ka tahay in dadaalkaasi la wada taageero islamarkaana la dhaliyo go'aano saxa iyadoo qorshahaasi uu qayb ka noqon doono dadaallo waqti qaatay iyo siyaasad qaran daafuraanta iyo amniga intaba saameynayy ku leedahay waana tallaab la wada sugayo somalilanna waxaa caddeysay go-aankeedu inuu yahay yaraynta markaasi isku dhacyada iyadoo sheegtay dhulkaasi inay si buuxda u danayneyso inay gacanta ugu dhigto isla markaana waxay sheegtay in qorshe qaran oo muhiim u ah deegaankaasi la hirgeli doono waxayna u digtay cid walba oo caqabad ku ah jiritaanka dowladnimada waxay sidoo kale soo saartay fariinteeda ku wajahan in la gaaro kala dambeyn siyaasadeed iyo abuurista nidaamkaasoo si saxa u saameyn doona amnigiio kala dambaynta qiimaha ay dhinacyada ugu fadhiso in guushaas la gaaro iyo dadaalada sida ay kaga dhigan tahay amniga waxwadaqabsiga yaraynta caqabadaha isku dhacyada isfaam darada iyo in somalilan ay diyaar u tahay ciidamadeeda qalabka sida inay gaaraan deegaan kasta oo aagaasi ka mid a si loo abuuro xasilooni waarta nabadgelyo iyo in laga adkaado kooxaha wanta ay aagaasi ku sugan si nabadgelyadii ammaanka u noqdo mid xasiloon gacanta ciidamada ku jira loogana takhalluso cid walba oo loo arkayo inay carqaladayn doonto jiritaanka dowladnimo islamarkaana ay maleegayso rabshado kadhana jiritaanka bulsha taasi qayb ayey ka tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey waxaana la wada sugayaa go-aanka xiga iyo go-aan qaadashada taasina si buuxda ayey saameyn ugu leedahay dhinacyado dhan amniga ayey qayb ka tahay waxayna taageeri doontaa fursadaha saxda ee sida buuxda dhinacyadu ay isha ugu wada hayaan in kastoo tallaabtaas ay qayb ka tahay tallaabooyinka ugu dambeeyey haddana waxay xaqiiji doontaa fursad gaara natiijada oo ka dhalata ayaa amniga qayb buuxda ka ah waxaana la aaminsan yahay aragtidaasi inay dhiira geli doonto tallaabooyin wax wada qabsile islamarkaana qayb ka noqon doonta go-aanadii ugu dambeeyey siyaasad ahaan iyo amni ahaanba tallaabtan waxay taageeri doontaa natiijo saxa inkastoo qorshahaasi uu qayb ka yahay yaraynta caqabadaha haddana waxaa la aaminsan yahy inay noqon doonto go-aanadii ugu dambeeyey ee deegaankaasi nabadiisa ay ku jirto guud ahaan daawad e alintaas waxaa nooga eg warka khubanaha wararka tanintaa markale kulmeyn xakiitigina sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibea